waxaanu ku soo darsan karnaa rule kale oo waxaan leenahay media screen shaashada ayaynu target garanaynaa aan shaashadaas markaa max widthkeedu xajmigeedu uu gaadho ama ka yaraado 480 inta badan iskama soo qaadanayo laakiin waa small devices sida mobilada Samsung Galaxy S5 S9 Note 9 iPhone X inta badan 480 bay shaashadoodu cabirkoodu yahay waxaan leenahay post image ayaan target garanaynaa post image oo ahaa kalaaska sawirkeena xambaarsanaa ama sawirkeena lahaa waxaanu widthkiisa ka dhigaynaa 100% inta badan waxaa la isticmaalaa waxaa la dhaho relative unitska marka aad media query isticmaalaysid 100% pixel inta badan lama isticmaalo that means waa mar walba waxaanu ugu soo celinayno 100% minimum heightkiisana waxaanu ka dhigaynaa 200 pixel waa save garaynay wax isbedela hadda arkimaysaan aynu refresh gareyn page-keena waxaan rabnaa image-kan inuu meesha ku wada fadhiisto marka ay 480 ka gaadho 480 marka marayna hadeer halka dan ku qorno 480 image-ka waxa u jeedaa iyo qoraalkiina hoosta iska soo galeen image-ka inuu dhuubtay marka inuu saama rabno waxaanu rabnaa image-kan inuu ku fadhiisto haddaynu refresh gareyn inaan koodhkeena soo qoranay already waa u jeedaa image-ka inuu 100% noqday haddana 480 ka badiyo image-kiisi wuu weyn yahay laakiin haddii uu gaadho ama ka yaraado image-kii wuxuu la yaraanayaa shaashadda that means waxaan percentage-ka u isticmaalayo waxa weeye image-ka mar walba wuxuu la sii yaraanayaa shaashadda waxaan rabnaa oo kale content-geenan qoraalkan oo u jeedaa inuu dhinac ka raran yahay dhinaca bidixda inaynu wax badan ka bedelno aan u soo noqono qoraalkeenana content-ga ayaynu target garanaynaa waxa post content class-kan loo oran jiray halka markaanu nimaano image-ka waa kan halkan post image oo class-kan target garanaynaa waxaan leenahay isagana widthkiisuna ha noqdo 100% relative unitska waa sababta adeegsanayna percentage-ka waxaan kaloo ku daranaa xoogaa baadhina oo inuu kala yara fogeeyo 10 pixel waynu save garaynay ma aynu refresh garayn laakiin haddaynu refresh garayno yes oo jeeda qoraalkii inuu ku fadhiyo 100% xoogaa baadhina uu leeyahay inuu u yarayno somehow aad buu qurux badan yahay intaas ayaynu kaga baxaynaa qaybta content-ga insha Allah waxaynu geli doonaa qaybtan menus-ka وبالله توفيق